kusudhawada warka subaxnimo aan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtay subscribe channel kombel ka furu daawarkii ugu dambeeyay waa subaxnimo isniin ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah sheekh Cali Wajiis oo tawbad keen ugu baaqay Xaliima yaray aayad quraan ah ayay beenisay sidoo kale wafdigii Kenya ka imaaday oo guul darro kala kulmay magaalada Muqdisho isla markaasina qorshahooda u soo gali waayay sheekh Cali Wajiis ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka Soomaaliya Xaliima Ismaaciil Xaliima yaray isagoon ugu baaqay inay ka toobad keento hadalladii ka soo yeeray hadalkaasi oo ku tilmaamtay mid jahli uu u geeyay gudoomiyaha Xaliima yaray ayaa habeen hore hadal la isugu yimid ka sheegtay in bini aadamku uu isku mid yahay rag iyo dumar kuna aysan waxba isdhe oo xaawo iyo aadan isku si loo abuuray waxay tiri culimada waxaan aad ugu baryayaa inay kitaabka ka run sheegaan oo aysanna dhihin haweenka waa guri hadday kitaabka ku qoran tahayna waa noo macnayn doonaan laakiin bini aadamku waa isku hal ilaahay nus iyo qof buuxa ma abuurin xaawo iyo aadan isku hal ayay ahaayeen xaawo feera laga abuuray waa been meel ay ku taalo ma jirto dad uu ilaahay abuurtay oo wada siman ayaan nahay diinta waan idinla baranaynaa markaas ayaan idinla doodaynaa ayay tiri Xaliima yaray oo gafkii ugu weynaa abid ku dhacday sheekh Cali Wajiis ayaa Xaliima ugu jawaabay hadalkaasi wuxuuna ugu yeeray inay ka toobad keento maadaama ay beenisay aayad quraan ahi arrintaasi waxay inkirmaad cad ku tahay aayadda quraanka iyo axaadiista saxiixa ah ayuu yiri sheekh Cali Wajiis ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu noogu warramay abuurista aadan iyo xaawo wuxuu noo sheegay in xaawo uu ka abuuray feerta aadan basharka dadka oo dhanna uu ka faraacsiiyey aadan iyo xaawo ayuu yiri sheekh Cali Wajiis sidoo kale sheekha ayaa sheegay in aayad qur'aan ahi ay ku soo aroortay in haweenku guryahooda joogaan isagoo ku macneeyey laba arrin oo kale ah kow gabadhu inay nasato maadaama ay tahay warshadda soo saarto dad nool laba inay ilaaliso xaqa ay ku leeyihiin ilmaha korriimada ahi oo guriga u joogo si kastaba ha ahaatee haweenaydaani ayaa ismooday in ay awood leedahay isla markaasina gaf aad u culus ayay gashay dhinaca kale wafdi Kenya u soo dirtay Muqdisho oo guuldarro kala kulmay xukuumadda Roble wafdi culus oo Kenya ka socday ayaa Soomaaliya u jooga sidii ay dowladda Soomaaliya xayiraad uga qaadi lahayd ganacsiga dalkooda ka imaan jiray Soomaaliya waxay hakisay ganacsigii Kenya iyo siminaaradii badnaa ee lagu qaban jiray Nairobi Kenya waxaa la xaajoonayay xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cali Nuur war ayaa sheegaya in la ismari waayay qadiyadda qaadka oo Kenya xusul duub ugu jirta inay xayiraad laga qaado isla markaasina ayagoo caraysan ayay dib u laabteen dhinaca kale diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa oo si weyn u socoto magaalada Jowhare ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa shalay oo axad ahayd ka bilowday diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa iyadoo musharaxiinta la diiwaangeliyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabeelle xildhibaanad Caaisha Khaliif Xaaji Maxamed ayaa guddoonsiisay shahaada diiwaangelinta Maxamed Maxamuud Cabdulle maxamed deere oo u sharaxan jagada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle sidoo kale guddiga oo weli wada howlaha diiwaangelinta ayaa waxaa la filayaa inay diiwaangeliyaan musharaxiin kale oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa maanta oo isniin ah gelinka dambe ayaa waxaa lasoo gabagabayn doonaa diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa iyadoo maalinta arbacada ahi ay dhaceyso doorashada madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa fadeexad xog xasaasi ah Cumar Finish oo si yaab leh ugu sheegay shacabka Muqdisho inuusan waxba u qaban karin lacagta magaalada Muqdisho laga qaada aan biyaha iyo jidadka loogu sameyn karin gacanta ayuu ka taagay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ka hadlayay cabashada ballaaran oo ka dhalatay saameynta roobkii dhowaan ka da'ayay caasimada dalka ee Muqdisho dhowaan ayuu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay in maamulka gobolka uusan waxba ka qaban karin saameynta roobabkaasi dhashay ee uu ku reebay bulshada iyo wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda oo xilligaasi isku bedelay biyadegeen isla markaasina wadooyinka ay noqdeen meel aad moodid meel bad ahi Cumar Finish ayaa ku doodaya in arrintaasi wax ka qabashadeeda aysan ku koobnayn dowladda iyo maamulka gobolka isla markaasina lagu hallayn xilli canshuurta ugu badan ee dalka laga qaado bulshada ku nool magaalada Muqdisho sidoo kale waxa uu sheegay in roob dhowr bilood ka hor ka da'ayay Muqdisho uu caqabad dhowr ahi dhaliyay balse dadaal fara badan oo ay ku kaliyeysteen ku guuleysteen inay maareeyaan waxyaabihii ka dhashay roobkaasi waxa uu yiri gobolka Banaadir ma awoodo inuu wax ka qabto
dhammaan dhibaatooyinka ka dhashay roobabka wax badan waa la tacaalayna ayuu yiri balse ma ahan awoodda dawladda hoose waxaa loo baahan yahay qorshe iyo dhaqaalo aad u fara badan oo lagu filiyo ayuu yiri guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish markii ay dhacaan dhibaatooyinka noocan oo kale ahi ay ka dhasha roobabka oo musiibooyinka ahi in aan maamulka gobolka iyo dawladda lagu hallaynin ee loo soo wada gurmado waayo maamulka gobolka keliya waxba kama qaban karo waxayna u baahan yihiin maarayn dhammaystiran oo bulshada oo dhan wax ka qabtaan ayuu yidhi taas ayuu ula jeedaa qarashaadka malaayiinta dollar ee canshuurta looga qaado bil kasta in dawladda hoose aysan waxba kaga qaban karin dhibaatada soo noqnoqotay ee magaalada muqdisho taa ayaa meesha ka saaraysa in lacagaha dawladda ka soo baxdo isla markaasina musuqmaasuq xoogan lagu sameeyo oo aan shacabkan magaalada muqdisho waxba looga qabanin waxa uu intaas ku sii daray waa in loo soo wada gurmadaa waayo maamulka gobolka keliya waxba kama qaban karaan waxayna u baahan yihiin maarayn dhammaystiran oo bulshada oo dhan wax ka qabtaan hadalkani maanta ka soo baxay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli roobkii dhowaan ka da'aya magaalada muqdisho oo burburiyey waddooyinka muhiimka ahi oo ku yaala magaalada muqdisho waxaana dadka reer muqdisho laga qaadaa lacagta ugu badan ee canshuurta ahi oo ay hesho dowladda soomaaliya taas oo malaayiin i malaayiin dhan oo bil kasta laga qaaday isla markaasina waddooyinka markii uu roob da'o waddooyinka aad ayay u dumaan isla markaasina biyo xaddhaaf ahay ayaa fadhiista oo gawaarida aysan mari karin arrin la yaab leh oo ka taagan baraha bulshada kadib markii qoys hindi ah ay dacwo ka yihiin wiil soomaaliya isla markaasina gabadheeda soo guursaday haydarabaad ka soo guursaday kadibna geeyay soomaaliya ayaa waxay u soo dirtay muuqaal iyadoo oynaysa sheegaysa in ninkaasi oo markasta dilo isla markaasina baahiya u dhimanayso sheegtayna in la celiyo ama dowladda hindi ay ka dalbanayso waalidka dhala gabadhaasi ayaa warbaahinta la hadlay qoys ka soo jeeda magaalada haydarabaad ayaa dowladda hindiya ka codsaday in laga saacido dib u soo celinta gabadhooda oo sida ay sheegeen dhibaato ku dareemayso gudaha soomaaliya qoyskan muslimka ahi waxay ka walaacsan yihiin xaaladda gabadhooda oo shan caruur ahi u dhashay nin soomaali ahi kaas oo lagu eedeeyey inuusan daryeelin sidoo kalena uu dhibaato xooggan u geystay rahiim unisa waa haweeneyda ay qoyskeeda sheegeen inay dhibaato ku dareemayso gobollada dhexe ee soomaaliya waxayna caruur u dhashay cumar daahir faarax oo muddo 10 sano ahi oo ay haydarabaad ku wada noolaayeen qoyskani waxa u bilaabatay nolol adag markii uu soomaaliya u soo kaxeeyey isla markaasina u soo dejiyey gabadheeda rahiim unsiya waxaa guursaday cumar daahir faarax sanadkii 2008 kaas oo wax ka baranayay jannaay kadib guurkooda waxay haydarabaad ku noolaayeen ku dhowaad 10 sannadood waxayna haysteen 4 caruur ahi bishii abriil 2017 ayuu gabadha iyo caruurtaba u raray soomaaliya hal canug ayaa halkaasi ugu dhashay ayuu yiri sheikh haydar ali oo ah aabaha haweeneedaasi dhalay isla markaasina la hadlayay warbaahinta dalkaasi hindiya aabaha wuxuu sheegay markii gabadhiisa loo raray muqdisho in saygeeda uu guursaday naag kale isla markaasina uu bilaabay inuu garaaco isla markaasina uu dhibaateeyo wakhti walba gabadheeda waxay haysataa ayuu yidhi 5 caruur ahay waxaana looga tagay guri ku yaala goldogob oo ay leeyihiin qaraabadiisa wuxuuna la nool yahay xaaskiisa labaad iyo caruur ay u dhashay oo jooga muqdisho ma siiyo wax lacag ahay waxaa loo diiday inay hesho nolol maalmeedkii gabadheeda mar walba oo ay soo wacdo way oysaa waxayna iweydiisaa haddii dib loo soo celin karo ama la badbaadin karo ilmaheeda iyo canugeeda ku dhashay soomaaliya ma haystaan baasaboor ayuu yidhi isla markaasina baasaboorkii asiga ayaa ka qarsaday waxaan dowladda hindiya ka codsanayaa inay ii badbaadiso gabadheeda iyo caruurteeda ay dhashay sida ugu fudud ugu dhaqsiyaha badan ayuu yidhi aabaha rahiim unisa oo iyada ay u suuro gashay inay wakaaladda wararka ani kula hadasho qaab maqal iyo muuqaal ahi ayaa caawinaad dalbatay waxayna sheegtay inay dhibaato kala kulanto hooyada saygeeda waxaan halkan ku joognaa qoys ahaan waxaan dhibaato kala kulmaa ayay tiri maalin walba wiilka hooyadiis oo ayada u ahsado waa inaan dawarsanno cuntada fadlan nagu caawiya inaan dib ugu laabanno hindiya ayay gabadha muuqaal ay soo dirtay ku tiri si kastaba arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda hindiya ay bilowday olole ay dib ugu soo celinayso dalkeeda muwaadiniin si xoog ahi loogu haysto soomaaliya oo ay shirkadii keentay u diiday wixii ay xaq u lahaayeen tani ayaa soo wehlisay oo gabadhani iminka baraha bulshada la wareejinayo iyadoo muuqaal soo duubtay isla markaasina ilmaheeda sheegaysa xataa in ay baahi hayso aysan haysanin waxay cunaan gurina ku xiran yihiin tani ayaa ceeb ku noqonaysa mas-uuliyiinta dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan gobolada dhexe isla markaasina muwaadin muslim ahay oo ka soo jeeda hindiya in lagu bahdilo halkaasi suuragal ma ahan isla markaasina gabadhaasi waa in loo gurmadaa
oo xaqiiqda laga siiyaa ninkaasi sida daran u gala arxan darada kula dhaqmay gabadhaasi muslimadda ahayd.